السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابنا من الوالبين الدنيا كان جوكتان كنا سوى وادا كريبتا صومالي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته من البيض الدنيا ده كجوكتان فيد نما ونكسن مال نما ونكسن حين ولبا هي وقت والبيضين تاي الدنيا ده من البيض كجوكتان وبرامج كان يرمى كريبتا ده نقول فرق جرني أفر لما تكي سعب مرة يعني وحود يكون كلنا ينقو سلاف صنع أركت ده تكنولوجيا ده بلوك شين كي كريبتا كارسي حوران تي ده يجون جدا كلا دوين وحنا مانتا أنو جعلنا هنا نقول فرق إنه قبه إنه هراء نقول سوق هذا إنه حال كسيدو يهيب حنا هل كنسي قد دقنا هل استيس كامريس كي يقولون يكا جي فو جاقد الله يبقان يقلم فروت تاها متوقع دا انترنت كا إعداد كان لحدا شلمات كان نور ديتا وحنا اسكو نفسنا عركتيا دا كلا إيه سيدي وغاري لها دان يرد الصومالية دا علمي غاني ميالو والبوي دوري دا كا جوغا إسبيش لما كانت هاي صرف لي وسوق صرف بليسو هدان هالكا سوق كاكتو سوق هالكا سان كاكبا حيا إكزيت كي وهالكا هدان ربا إنا سي هاي يؤون هدول يؤقلي أنا أنا هدى هدول كما هالي وحنكا هالي وددك صرف لي ياشا مر والبو سوق كاكبا ريزيستن زونكا سبورت زونكا سوق دو ريزيستي كان كاكبا كوركشن كيس كسوك هدان هالكا كاكدو هدان هالكا كاكبا كوركشن كيس كسوك هدان هالكا كاكدو هدان هالكا كاكبا مر والبو اديغا وحال ووبا مركل لو ليه بيشنسي هو امبورتنت صبرك مهم وي وان قيبت امي بس تريد ما كجلس قفك انه الصبر لي ما دو دجنان على ما تو انا ديسيبلين لي ما تو وان سوق مال ولا بكجلس سوق هذا هالكا كاكغلو سوق عرر يا كدبا تاكو وان هالكا كاكغلو انت سويرو بروفيت سي وي يغ سو دادي ستوب لوس كي هدو هالكا يا الوقت توري لعنتي وان قصاري سوما انه سي جبي ابدا كرتبه وبتري لانك احترامي وايو خاصو سي داتو هذا حتى ستوب لوس كو اولين dad badan ba markii qasaare waalan galaan hoosta kaga qararay oo koronayo lacagtiidi waan qasaare dad badan lacag ku qasaaran anaga baan ku soo qasaaray markaa suuqan bilaabayne laakiin muhiimadda ay tahay qofka inuu ka fowjignaado meesha uu suuqa ka galayo iyo meesha uu ka baxayo ah support line oo ah accumulation phase ka meesha ka dhacay lacagta lagu aruurinayo loo yaqaan money spot ka suuq inaad ka gasho aad iska haysto inta dhan uu soconayo then marka aad aragto suuqa inuu move kiisi uu support line resist line uu yimid in u yir exit kaaga inuu yahay oo halka kaaga baxdo haduu ku sii 5% qaado haduu ku sii 10% qaado haduu ku sii 3% qaado whatever adiga aad u aragto inaad suuq u soo gashay ka qaado suuqan ha ku celin lacagta suuq hadaa marba sarif la tahay ha yaraato ha badnaato waxa ka daf kana qaado marka halka waxaan u sheegayaa ku leeyin why and how do the people get this wrong dad badan maxay ugu khaldamayaan faces kan noocan aan soo sheegnay ah two faces kan gain in a trade without waiting for the two complete cycle hadaydi maxayna yiraahdaa waxaan ilaahay hadii move kan ana haysto iyo move kan aniga information kan complete ma aha hore ma haysto two complete cycle ki aan ii sheegay aan dhigi karo suuqan waa suuq kor u socda so suuq kala dhiman markaan gala marka oo aan ku degdego waxa ay ugu dhici karta suuqan halkan aan ka galay kaba suuqa ina haysto suuq uptrend ila korna haystaan raba waxba iska cabirtay 30% 50% oo suuqan dhaqaaqayo ayaa iska cabirtay without any logic oo dhaqaaqay way ugu soo daatay yaa i guarantee gareynaya marka suuqan inuu jabinayo in trend line kan oo respect gareynayo kor loo celinayo oo jabin kara hoos buu ku dhici kara stop loss kaga dual ka yaalay I'm out stop me out haduu ku stop gareeyo suuq ka saaray marka inu bonds gareeyo dhacdo to kor aado adigina waa qasartay suuqina majahadi u socday uu socdaa so mar walbo inaan haysto complete cycle ayaa muhiim ah oo aan haysto phase 1 and phase 2 oo complete ah saanu arko suuqa inuu yahay suuq uptrend ah oo aan u sii raaci karo iyadoo practical la waan arkayna markaan tagna live chart ka yaan fiirin doonaa so now trading end the phase 1 social proof trader marka halkan waa iyadii uu soo celiyay oo uu ku sheegay kuuna adkeenay inaad mar walba haysato in suuqan aad ka sugto two complete cycle oo ah phase 1 and phase 2 phase 1 and phase 2 then aan dhigi karo suuqan waa very healthy waana wuxuu haysta uptrend momentum oo xoog badan oo waana suuq kor u socda trading everything that moves spray and pray hit and hope waxaan u malaynayaa in badan oo anaga naga mid ah you can relate to this oo waa dadka iska gala suuqa hit and run ku gala qamaarkana u gala
iskana gala wax kasta oo dhaqaaqayo socda, rajaynayaan inay guu ka gulgaaraan. Waynaguwada dhacday anagoo xitaa cusbeen oo dhan, nin kastoo cusub ee ku dhacda qof walbo waa FOMO, way fear of missing ayaa qofka haysata, deganaan la'aan baa haysata, aqoon la'aan baa haysata. Marka qofki wuu iska gelayaa wax kasta oo dhaqaaqayna uu raacaya. Kan dhalkan guduud ma noqda waa raacaysa, kan dhalkan cagaar waa raacaysa, oo kanaas yacni qofki jahawareer buu galay. Jahawareerkaas waxay keenaysaa inuu lacagtiisa ku lunto, uuna kala garan waayo tareedkan inuu yahay tareed u baahan aqoon iyo discipline iyo risk management. Saddexda mar aan ku celceliyo: you need a knowledge, you need a patience, you need risk management. Saddexda waa inaad meel ku qorataan oo haysato, oo mar walba madaxa ku hayso, in haddaadan tareedka rabto inaad ka faa'iido ka hesho. Saddexda waa inuu ku beesgareysan yahay. Tareedka waa inaad technical analysis ahaan u fiirin karo, fundamentalkiisa aan fiirin karo, then aan dhihi karo okay, now waan galay, then you have to be patient. Qasab ma aha tareedka adiga saa u analysgatan u dhacdo. Waxa annaga aan sameynayno the end of the day speculation waa soo ma, waa prediction. So if I'm predicting muxuu aha tareedka inuu u move garanayo 30% and 40% ama 20% up, macnaheeda maaha inuu dhaco saas. You can fail. Haddaa fail garoobs, macnaheeda maaha inaad khasaartay. Yes, every strategy has a shortcomes. So shortcomekaaga hadduu noqdo inaad ku khasaartay tareedka isaga, boqolaal kaled ku faa'iideysa. Adiga waxaa lagaaga baahan inaad la imaato consistence. Stick with the strategy with consistence and be patient. Waxaa u baahanta keliya waa intaas. Qofka hadduu intaa la imaado, waxaa waaye waa ka guulgaaraysaa suuq kasta oo aad ka ganacsanayso. Suuqanna wuxuu u baahan yahay sabar tiro badan, aad u badan. Soomaali baan nahay, luuqan boqol iisoo dhigayaa, tareedkan aan ku jiraa waan khasaaray, minus buu igu hayaa. Markaan weydiiyo ok, meeqaa ku jirtaan? Wuxuu ku leeyay saacadii labaan ku jiraa. Marka saacadii laba haddii u arka wax weyn inay tahay, dhibaatabaa ku qabsanayso. Tareedka maalmood ku jiri kartaa, weeksa ku jiri kartaa, maantisa ku jiri kartaa. Waa inaad sabar yeelato. Mar walbana lacagtaada aadan hal tareed ku wada shubin, oo lacagtaada u qaybiso meelo kala dugan. Aan horu socono, assuming uptrend, what are you going to do to be doing into the beginning of the phase and leave the trade, hit the target or stop loss? Hadalkaas hadal macno weyn ku fadhiyo. Qofka waxaa laga rabaa assuming uptrend aad ku gashay ama predictionka aad samaysatay inuu suuqan suuq uptrend uu yahay, suuqa waa inaad ammaan siisa wey. Maanta inaad mobile ku mashquusho oo maanta dhan tareedka dul taagnaato, faataca kuma akhrinays tareedka. Tareedkan isagaa dhaqaaqi doona waqtigii loogu talagalay. So equity hour hadday imaato, tareedkan isagaa dhaqaaqayo, adiga haddul taagnaa hanaan fiirsan maanta dhan. Muhiimaddu waxay tahay tareedka waad gashay, inta hadda aan sheegayn baa u noqonaysaa. Tareedkan waad gashay, go'aan baad u qaadatay, target baa u dhigatay. Marka la leeyahay hit the target and stop loss, annaga forex markaan joogno labada waad ku xiran kartaa, laakiin marka la joogo exchange-yada ama target baa ku xiranaysaa ama stop loss, labadaba ma wada ogolo. Walaakin Mustafa una la share gareeyay up 3 commas uu ku siinayo optionka ah inaad labadaba ku xirato, laakiin markaad joogto exchange-ga labadaba ma wada heli kartid. So hadduu aniga stop losskayga uu halkan yahay, targetkaygana uu halkaa yahay, wixiiga waa inaan qaato oon ku sugo oon ku sabro. Haddii stop losskayga uu halkan yahay, oo halkan entry aan ka galay, targetkayga halkaas yahay ama kan yahay, waa inaan sugi karaa. Haddii phase-ka saddexaad aan raacayo, stop losskayga halkan iyo anchor entry-gaygana halkaas noqdo, then take profit-kaygana uu noqdo and above the previous muxuu ahaay suuqan wuxuu sameeyay high, higher high, then higher high kalu sameynayo, higher high-gaas kale uu sameynayo has to be my target. So mar walba suuqa resistiga uu ku socdo ee move-ka kale uu ku dhammaanayo waxaa ku qaado. Stop loss-taadana mar walba ha ahaato minimum, hana ku taala meel aad ugu dhow trend line-ka, si haddii lagu tuuro aad khasaare weyn aadan u gelin. Yacni macnaheeda halka inta entry ka galo, halka hadhigani. Waa garatay soo ma? Halka inta entry ka galo, halka hadhigani. Oo waxaa raadinaysa profit-kaagi iyo loss-kaagi isla ekaanin. Mar walba risk reward ratio-gaaga ha ahaado 2-1, 1-1, ama 3-1, ama 4-1. Aniga shaqsiyan waxa aan qaato waa 3-1, oon jeclahay inaan mar walba ka raadiyo trade-ka. Oo faa'iidada double noqoto, khasaarigana hal noqoto. Laakiin dad badan waxaad arkaysaa iyagoo sameynaya iyagoo khasaarihi faa'iido isla eg, de long term markaad fiiriso, oo shan trade intaan galo, shantaba aan khasaaro, ama shan trade aan galo, saddexna aan khasaaro, labana aan faa'iido, anaa khasaaro fadhiyo. Waayo saddexna waan khasaaray, labana waan faa'iiday, laakiin khasaarigii faa'iidaa isla eg.
لكن هذا شن تريد عن قلو سدح عن قصار ولا بنا عن فائدة risk reward ratio يقدر وياك 3-1 أنا جا فائدة فلية أذو قصار يسدح تريد ولا بكل فائدة كوز فائدة للدبل هذا مرة أقرأت سما so سدح تريد بان قلي سدح تريد بان قصار سدح قصار أنا كجرا شن تريد بان قلا كوضع سدح وان قصار لا بنا وان فائدة so هذه risk reward ratio هو 3-1 وحان هاي ستا سدح لوس يو تو وين ستيل ام وينينج انا ام ان بروفيت انا جو اولدو ان لوز غري سدح تريد بيكوز ريسك ريورد ريشيو هي هاي اها دانا وقفكا لغا ربو مانجمنت ما لغا لو ريسك مانجمنت لغا هادلايو ولا لغا ربو انو دول استاغو ان مهم تا ارنتا ايدا قفكا ربو لونج تيرم سوق انو فايدو وكراديو وانو كفايدو اكاونت كيسن او اركو انو كوراي واكان وين نقدي halkana how to identify turning points using cyclicity so halkana waxa ku sheegaysa marka suuq soo dhaqaaqay oo soo sameeyay impulse correction impulse correction impulse correction soo dhameeyay five moves Elliott wave kiisa samaystay in garan karta marka in uu suuqan daadanayo ama kala wareegay maxaa ku garan karta marka tan baa ku sheegaysa hadii suuqan aniga aan iska haystay oo aan dhici karto aan dhici karo okay waa suuqan dhaqaale badan ma ka raadinaya now saying new low low identify potential changes in a trend yani hadii suuqan buu sameeyo low low ka hoosay ki hore that means wuxuu ku sheegay fariin ah iskaga arar suuqan ka qax suuqan waa kala wareegay hadaadi macaan laha kan dal walba oo socda oo suuqan aad ku arkaysan fariin buu ku wada fariintana waa ina garan karto so suuqan uptrend buu aha very strong rise momentum of uptrend high buu sameeyay let's say wuxuu tagay resistance zone buu tagay supply zone buu tagay waa la soo daadi waa dad qaar ka dhahan distribution zone declining phase buu soo galay waa la soo tuuray so now it breaks previous high low very important aritas alamadesta hadii uu jabiyay previous high low uu sameeyay new low low and a new high that is clear indication the market is going down waa ina iska qaxda markaas waxa aad halka ku qaado suuqana ka bax like that iska dhaadhiciso oo dhaado hit and pray ku jiraya suuqan iska sii haysanaya suuqu wuxuu ku soo noqonayaa meeshu ka kacay then waa adiga lacagtaadi way dhamaato waxaan dhici karto si daato oo adiga markaas qasaaro oo ku qabto sida dad badan ay ku dhacday kardaana markay galeen oo meelahan ay ka galeen ama meelahan ay ka galeen suuqi kardaana ama ku soo daatay in hadda minus ay ku wada jiraan ee raqaylnay leey miska xirnaa marka mar walba waa inaan garan karo suuq hadaan meelaha dhaxda ka gashay wad meel aad u hoos istaa ka soo qaadanin in aad ku xisaabtami karto suuqan hadduu taga supply zone in hadduu u daato oo ka bixi karo so miska qaxaya marka arkani kan la soo tuuro stop hanta soo tuuri karaan oo waa la sii celin karaa ma qaxaya aniga kamana baxayo laakiin waxaan ku xisaabtamayaa calaamadahayga halkaasaan dhiganaya structure kan sawiranaya kan dhaladi waxaan fiirinayaa lower high-gii uu hooseeyay uu sameeyay suuqan iyo hadda meesha uu yimid ma jabiyey hadduu jabiyo ma create gareeyo new low low hadday the answer is yes which is hadaan saan arkayna sawirka yes uu sameeyey then again correction buu sameeyey wuxuu sameeyey lower high then move down buu sameeyey meeshu kor sii aadi laa buu hoos sii aaday that is a confirmation way ku qoreen new low high confirms change in a trend so hadii mar suuq uu ku sameeyay new low high isaga qaran meesha xukuumay yalaan suuqaas waa daatay waa ku daayay wax salaam waana waxa ka qaata suuqana ka baxda intaas aan ku soo koobaya een wixii su'aal intaan u galin bitcoin aan dul istaago isagana si kooban een wad mahadsantii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh tan crypto somali tv spotify iyo apple podcast qaybta maqalka asxaabta naga socota raid wanaagsan loo siiya oo shanta dibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcast iyo kala duwan xitaa asxaabta dhinaca Google podcast iyo dadka oo naga dhageysanaya ay meelo fara badan u gaari karaan soo qaybta maqalka qaybaha kale haddii aad nagu cusubtahay waxaan ku dhaylahay soo booqo shabakadeena crypto.com imaam muqaalkan hostkiisa aad live ka u fiirsanayso linkiga telegramka ee yaalla aadan cidina bani ka qaadan ayaadna tiknoolajiyadan sidii anagoo dhalinyaro hore aan uga faa'iideysan karno uga faa'iideysanayna iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda meelo fara badan oo dawaq ah ayaa la leedahay kripto. Kriptona waa hawl,
مرة وناكسنا خود كا إنه مفقده وانا ساعد كي سيدكو مركا لها حوالي نكا بحايا هود كا يان اللو مفقد سيدا سينا بادينا لورو كرة تان إياه أمان الله